dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeeray madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarkeed ee Soomaaliya, Sheikh Shariif Sheikh Axmed, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay ku tilmaantay mid filan waa ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in hadalkii ka soo yeeray Sheikh Shariif Sheikh Axmed uu ahaa mid lala yaabo, isla markaana ku noqday madaxda sare ee dowladda Soomaaliya mid filan waa ah. بسم الله الرحمن الرحيم دولة فدرال كاي سوماليا وحي آد ولا يابتاي هذا الكيل لما فلان كاي كسو ييري مداني شريف شيخ أحمد مدحوينيه هوري سوماليا وها هذا فلان واه كون نقضي قودهان ومدى سوماليا كاسو أنقل من مقامك يكرامدا لغا فلان كرو أفضل كان أستانقران وصو نقضي سيدا سوغيت waxaan madaxweynihii hore Shariif Sheikh Axmed ugu yeereynaa inuu dhowro magaciisa iyo sharafkiisa kana taxadiro wax kasta oo dhaawacaya muuqaalka qaran ee uu xambaarsan yahay madaxweyne hore. Dowladda Soomaaliyeed, madaxdii hore ee qaranka iyo cid kasta oo doonaysa hor socodnimada dalkan waxaa waajib ka saaran yahay ilaalinta midnimada, badqabka iyo amniga guud ee dalka. Ummadda Soomaaliyeed waxay maanta hiigsanaysaa horumar iyo nabad. Cid kasta oo hoggaan soo qabatay waxaa laga sugayaa inay ka qayb qaataan xoojinta iyo kamiro dhalinta himilooyinka iyo rajada shacabka Soomaaliyeed. Hadalkan wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ayaa ka dambeeyey kadib shir jaraa'id uu qabtay madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ee Soomaaliya, Sheikh Shariif Sheikh Axmed, kaasi oo kaga hadlay xaaladda dalka Soomaaliya. Waxaana madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya uu sheegay in haddii aysan sharciga u hoggaansamin ay ula dagaalami doonaan sidii kooxihii hore ula dagaalameen dalkan ay ka saarayaan. Magaalada Mooryaan haysa jirta Soomaa waa lala dagaalamo waa la baxshay musaabeentay Itoobiyaana soo galay maxaa lagu sameeyey waa la bixiyey shabaabaa qabsaday maka xoog badan yihiin dadkan kama xoog badan wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi haddaysan joojin waa bixinaynaa